السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديال كسو دوادا هالكن وحان إن شاء الله إذن كسو قبين دونا حوغيه ودن بي قوينكي الصوماليات لو أفضوبتي أما لغو وايي دالكا كين غراخان مقال داني روب هدابا هالكي أيو مريا كيسكي أقوينيهان كان إلاي هادا للاقيهاي دورة باريطان إيكو هيسو هدي أكو عصوب تجانلكا سبسكرايب لايك شير انتبه إنو سار دكتور عبد الوهاب شيخ عبد السمت وحوها ان اقونيهن او دكا سوماليت اي اد ود غرانين هانا ميد اد فلانقنجري سياسه جيس افريقيا وليبا ان ما سوماليا اد متخانه فلانقنجري دكتور عبد الوهاب ان وحا لوايه لو مارين كهور اسغ او برتمها مغالده عاصمه نيروبي ان لغا افتوبتي هذا انت بدن داتكا مالينكي لوايه دكتور عبد الوهاب وحا انت بد سويدينين حقي لا أفتوبتي محله أفتوبتي وأنا سؤالها مدن إلا إسويديو أنت بدل ذلك مركز روحة لوهستي إن دكتور عبد الوهاب إيه متغنى دورة كينيا إيه متغنى أي أفتوبتي أما أفتوب ما هي متغنى أي قبطي يقدوني إن السؤال أي ويديان مركز تحسين روحة السببي مركز إسكوسو بيجمتي إن حلقي إن عبد الوهاب لقبتي يو قرال مركز كهر وصار لي برتيس تويترك وكذا هذي سياسات سوماليا و كينيا تاسي waxay keentay marka dadka inta badan in ay arinta ayada ah aad uga hadlaan iyaga oo matan la xiriirinay in arinta ayada ah in dowladda Kenya ay gacan ay ku leedahay ama sirdoonka ka matan ayada ay ka dambeeyeen in hadaba arintani markii la daba galay ayaa waxa sugnatay ama cadaatay in dr. Cabdi Wahab ay afduubteen afarnin oo dhacad ah gaar ahaan matanay watay een iyo ninkii darawalka ee gaariga u waday afarta nin saddex nin ba soo dagay oo ma taqanay xoog ku saaray gaariga dhacad bayna ahaayeen halkaas inaan taqanay kula tageen dadka inta badan waxay ma ka ayda ay moodayeen dadka dhacad ah inay yihiin CID iyo wixii la mid ah ee dowladda ka yimid taqanay u shaqay laakiin xaaskiisa oo wareysi shalay bixisay ayaa waxa ay sheegtay in markii arintan ay dhacday ay baxeen ayna tageen booliska halka ugu dhowa ayna u sheegeen arintii iyagii booliska oo socdaan halkii ay imaadeen ayna ma taqaanay ogaadeen taariikhda gaariga iyo wixii la mid ah dadkaasna ay ogaadeen in aysan ahayn dad u shaqeeyo ee maxkamadaha amniga ee dowladda Kenya balse uu yahay ninka asaga ah nin la afduubtay ee badigaabna ma taqaan loogu jiro ee hay'adaha dowladda dhanka amniga ayaa markii baaritaan ayaa bilaabay ilaa hadana baaritaanka ma taqaanay waa ay wadaan iyagoo sheegay in ninkan la yahay meel lagu sheegi karana aysan jirin een xildhibaanada laga soo doortay waqooyi bari gaar ahaan wajeer oo isaga laftiisa uu kasoo jeeday ayaa waxa ay dhahayn mar ay warbaahinta ay la hadlayeen in ay ku daba joogan kiiskaasi ilaa hadana ma taqanay isan ka qusan in ku caadinayeen dawladda wiliba laabaha amniga gaar ahaan waaxda dambi baarista in arintani ay meel ay saarto ayna meel lagu sheego ninkan een baaritaan muglan dawladda waa in ay sameeyso sida loo si loo helo professorka هذا بروفيسور كان محقوق يحيى بروفيسور كان دكتور عبد الوهاب نينكستا ويا قنا او سوماليت وانين فلانقيه ارمها جيسكا ولي با غارهان سوماليا ايو اد فلانقينجري سي في عنا اول سعودي حالديدا وها كلي او اها برا جامعاديد او ارتي بدن او اقون يهنه ايو متخنا يو سو ساري مر اي حاسكيسا لغا وخ لغا ويديي ان بروفيسور كا ولها وخ عدو اه او متخنا لو شكيسن ياي ayaa waxa ay tilmaantay ama ay sheegtay hadii uu jiri lahaa wax cadow ah oo uu leeyahay maanta waan ku tumi lahayn laakiin professorka wax cadow ku ahaa oo aan garanayno ma ay jirtay tiri xataa professorka waligii lama xirin wax dambi ku soo oogay eedana ma taqaan lama arkin taasi waxa ay keentay marka in dad badan oo arintan iyada ah ay aad dadka Soomaaliyeed ay ugu laacsan yihiin hadaba in xariga ama waayitaanka la waayay professorka ayaa waxa ay daba socotaa in dacdooyin xiriir ah oo kuwan lamid ah oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu waayay yaa matan aya kamid ah waxa kamid ah ninkii ganacsadaha caanka ah ee Kenya joogay Bashir la oran jiray ee ilaa hadda ma taqanay aan la haynin laakiin la helay meedkiisa kadib markii sidan oo kale loo afduubtay asagoo wariyay gaarigiisa ku jiro dhowr bari la waayay maamulka kadibna meedkiisa ma taqanay la helay professor kana isagana ma taqanay maalin dhaweyd ba saano kan la afduubtay ilaa hadana waa la yahay laamaha amniga waa ay ku daba joogan dadkii afduubka ka dambeeyay laakiin lama garanayo lama cadeynin laakiin warbaahinta Kenya kulli waxaa lagu daawacay in professorka uu maqan yahay meel lagu sheegi karo iyo cid sheegi karta midna aysan jirin laakiin laamaha amnigu ay ku daba joogan
ayna sheegi doonaan halka xaalka marayo waana in soo gudbi doonaa insha Allah xaalka meesha uu ku dambeeyo iyo dadkii ka dambeeyay hadii la helo laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in professorka isaga oo nabad qaba oo nool in insha Allah la heli doono rajo weyn ma ka qabna sida ayba sheegay xildhibaanadiisa ayna dhahayn rajo weyn ma ka qabna in dowladda Kenya arintaasi ay gacan ay naga sii suugri bilaama amniga baaritaankiisa iyo qaabka lagu soo hirilaa isagoo weyn nabad qabo hadaba arrimaha shakiga badan dhaliyay ayaa waxaa kamid ahaa maalinkaas iyada ah waxaa jiray xiisad ka taagnayd gaar ahaan Soomaaliya taasi oo u dhaxeysay madaxweynaha Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba ra'iisul wasaarihiisa markii ay isku dhaceen arintii ikraan tahriirna la isku qabsaday ayuu professorka wax ka yiri ka qoray waliba isagoo markaa ayada ku dhaliilay arinta ayada in ma kulug lahaan karaan dowladda Kenya iyo waliba dowladda Ingiriiska iyo mataqana ayuu raaciyay kadibna waa markii xilligi asaga la waayay dadkii inta badan ku xis lahaayeen diirinta ayada ah ma dhici kartaa in arinta ayada ah ee uu qoray professorka in loo qabsado laakiin taa lafteeda suurtagal ma in noqon karto professorka mar ii laba iyo saddex ma aha mar intii ma taqaan uu wax ka yiri arrimahaasi iyo kuwa lamid ah waliba ka cakiran sidan ayada ah uu ka hadlay isku dhicitaankii dowladda Kenya iyo Soomaaliya xilliyadii ma taqaan safaaradaha la kala qaadanayay in badan ka qori jiray weliba isagoo ma taqaanay taageero weyn u muujinayay marka ayada ah dowladda federaalka ee Soomaaliya marka taasi inaysan lug ku lahayn ba dhici karta inay ku lug leedahay ee lafteeda waa laga yaabaa laakiin cala kulli xaal arrimahan kulli waxaan uga dambeynaynaa laamaha amniga ee ku shaqale ee hadda baaritaanka wado yaan uga dambeynaynaa insha Allah iyagana wixii xaqiiqo ay jiro inuu soo gudbin doono dhanka kale waxaa jira iyada lafteeda afduubyo kuwa lamid ah oo waxaan arkay gabar yar oo iyadana iskuulay ah oo laga afduubtay iskuul iyadoo dhiganeyso oo laba maalin ka hor iyadana baraha bulshada sidana kala madaxan lagu soo faafiyay oo lala hawaala la yahay marka amniga Nairobi waliba Kenya yaa waayaha dambe waxaa kusoo badanay dadka wax afduubanayo ee afduubka geysanayo kuwaasi oon la garanaynin xataa waxaan maqlayay in maalintaas dhisi ay soo bandhigaysay macalin kamid ah ardayda waxbaro in mataqanay ardayda uu qofkii uu ku tuhmay in reerkood inay wax leeyihiin inuu farta u fiiqay dadka wax afduubanayo kadibna intii la afduubta seena shahayse ay u tuurayeen laakiin waaxdan baaris arrintaasi waa soo bandhigtay wayna sheegtay marka waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintan lafteeda iyo dadkan afduubka geysanay dadka caanka ahna u geysanayo in iyada lafteeda wax laga qaban doono lasoona bandhigi doono insha Allah yaan ka qabnaa rajo weyn iyo in arrintan iyada ah ay si fiican ay ku soo dhamaato waliba professorka isaga oo nabad qaba insha Allah in uu dib inagu soo noqdo daawadayaal waxaa intaasi inoogu dhan arrintii afduubka ee loo geysay professor Cabdiwahaab Sheikh Cabdisamad intaan aan kala kulmayna barnaamijkan midka xiga ee beedma waxaan idin kaga tagayaa siyaasiyo nabad galiyo.